xilli ay soo dhowdahay waqtiga Mareykanka laga joojin lahaa TikTok. Hadda dadka isticmaali jiray ee reer Mareykan ayaa u wareegay barnaamijka Shiinaha ee Red Note, taasoo sare u qaaday inuu noqdo abka ugu badan ee laga soo dejiyay barta lagala dego barnaamijyada taleefanada iPhone-ka ee App Store tan iyo Isniintii. barnaamijka Red Note oo sidoo kale loo yaqaano magaca Shiinaha Shoushun buugga cas ee yar waa barnaamij isku dhafan oo u dhexeeya TikTok iyo Instagram una badan dad dhalinyaro ah oo ku nool Shiinaha, Taiwan iyo gobollada ku hadla luqadda Mandarin. Waxa ay haysataa 300 milyan oo isticmaalayaal bishii, kuwaasoo kaga hadla talooyinka ku saabsan sida moodada, fashionka iyo sidoo kale xiriirka jacaylka. Go'aanka maxkamadda sare wuxuu ka dhigan yahay in Mareykanka laga joojin doono lagana saari doono internetka haddii aan la helin iibsadaha maalmaha soo socda. Red Note waxay soo dhaweysay isticmaalayaasha cusub iyagoo sameeyay in ka badan 63,000 oo qoraal oo lagu dul qoray qaxootiga TikTok. Isticmaalayaasha cusub waxay wadaagaan talooyin ku saabsan sida loo isticmaalo abka iyo sida loo barto weedha afka Mandarin ee fudud. Mid ka mid ah isticmaalayaasha cusub ayaa soo qoray martigeliyaasha Shiinaha, waad ku mahadsantihiin oo soo dhaweynta, raalli ahaada haddaanu fowdo keenno walwalka amniga ee barnaamijkan. Inkastoo dadku ay aad u xiiseynayaan, Red Note waxay wajahaysaa eedeymo ku saabsan xakamaynta waxyaabaha ka dhanka ah dowladda Shiinaha. Sidoo kale, Taiwan waxay xanibtay shaqaalaha dowladdu inay adeegsadaan abkan sababo la xiriira dhanka amniga. helitaanka taageerayaal badan. Sydney Crowdell oo ah shaqaale farsamo oo Tennessee ku nool waxay ku heshay 6,000 oo followers 24 saac gudahood kadib markii ay ku biirtay bartaas. Iyadoo mustaqbalka TikTok ee Mareykanku uu yahay mid aan la hubin, barnaamijyada sida Red Note ayaa u muuqda kuwo buuxin kara firaaqa iyo jaaniska boggaasi banaynayo. Waqtigan abkan wuxuu noqday buundo isku xirta dhaqannada kala duwan ee labada dhinac, isagoo isku keenaya isticmaalayaal meelo kala duwan kala jooga. Red Note waan ka helay ilaa iyo hadda, waxaan u baahanahay kaliya inaan barto sida loogu hadlo Mandarin, ayuu yiri Robinson, taasoo muujinaysa dareenka isticmaalayaasha badan ee cusub.